بسم الله الرحمن الرحيم سوشيال ميديا دغال ايا كسودا اندي كو دادان دغال كاسو او دخهيو الكا عسقيس اي شرما بوي اديغو نه كاي تاغير سنتahay war heesba isku soo karbaashaya ilaahu imoot marka hore waxaan ka cusaneena ina marka hore muqaalka like la dhacdo siina shar gareeso ilka cadaada taageer santahay love sir hadii aad taageer santahay sharma boyni wow sir waan arki doonaa taageerayaasha meeshii cidii taageersiin waan arki doonaa hagaag social media qasata youtube ka dagaal culus ayaa wax u dhaxeeyo sharma boy iyo ilka casi guushan ayay ku soo hari doontaa guusha hadayay ku soo hari doontaa haddani wuxuu leeyahay sharma boy fanaan bilad qaatay ayaan ahay waan tagay oo tilaabsaday ilka casan wuxuu yiri sharxi digle keen kan soo waan arki doonaa aniga inkastaan heesaha aan isku fiicneen laakiin ilka caso adi iyo tiimkaaga ninkii sharma boy ahaa oo soo laba kacsaday bal asoo le bal sas hobriiska waa tiraade asayna hobriiska ciyaartaas oo hal iyo hal hada mareyso ciyaartaas hada waxay mareysaa hal iyo hal kubadaha waa la isku baasbaasayaa laakiin cidda reey doonto lama ogo cidda reey doonto lama ogo sharma boy iyo ilka casi waan arki doonaa hase adiga yaa taageersan tahay guushan ayay ku soo hari doontaa labadaas ciyaaryahan afka furtay dagaalkooda social media ka qirxay yaa taageersan tahay hadda yaa erye macaan ereyda suuqeen og yaa si tiktok qabso og yaa si facebook qabso og yaa si tiktok qabso og yaa si snapchat qabso og ha iyo instagram ka labadaas fanaan saame weyn ayay leeyihiin waa labo rapper waaweyn ani waa wata another level waa ku dayda waxa waa kabtiina aniga ima gash imaamadu waan tuuray heesta u dambeysayna waa ku tuuray heesta ilka casanayna waa ku tuuray asagoo soo kaxaystay ilka casay fanaankii xariir axmed ahaa dhiiq lugaha la geli xariir axmed dhiiq lugaha shakab waan arki doonaa yah waan arki doonaa cidereysa hase adigana yaa taageersan tahay labada fanaan labadan fanaan yaa taageersan tahay ha inaad taageerto labada fanaan taageerto aniga waxaan u arkaa dhiirigelin ayaan u arkaa laakiin haddii hal fanaan aad taageerto waxay ku jirto meeshaas afar xillibo ka dhaafa masaajidka ciyaarta adigu yaa taageerta ilka casa loo saar sharma boyne wow saar waan arki doonaa labada fanaan saameyntooda halkaas ayaan ku kala ogaan doonaa laakiin codsi waaye inaad muuqaalka noo sii shargareyso codsi waaye inaad muuqaalka noo sii shargareyso walle waa la isjafay waa la isjafay kabtaan cid tuuri kartay xitaa male cimaamada waa aniga waa ku tuuray tiim qoslaya way ku tuureen tiim qoslaya cimaamada sharma boy way ku tuureen laakiin labada fanaan saameyntooda hawada ayay ku jirtaa cid qarsa kartaa ama cid xaqiri kartaa ama cid dabooli kartaa midna ma jidho midnana ma jirto waxa weeye farda la isku hayaa maxaa la dhahay su-aashaasna waxaan rabaa inaad ii soo sheegtaan haddii aad taageersan tahay inay fanaaniintaani dagaalkani yaa jeceshahay inay ku soo biraan dagaalka dhanka fanka ah inay ku soo biiraan yaase jeceshahay inay iska qabsadaan ay ku soo biiraan fanka yaa jeceshahay commentiga noogu soo reeb commentigana noogu soo reeb cidda jeceshahay inay dagaalka ay ku soo biirto fanka ku soo reeb waan ogaan doonaa ciddii guuleysata waan ogaan doonaa cimaamaduna waa ku tuuri doonaa muuqaal gooni ayaan hambalyadooda iyo cimaamadiisa weliba caanaa la kusoo shubaa caano ma fahmi marka waxa weeye muuqaalkan hadduu kusoo gaaray afar daqiiqo waa dhayan soo ma afar daqiiqo muuqaalkan hadduu kusoo gaaray muuqaalka inoo laagaray siina shargaray waa qoslaydi leh.